guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha hay'adda dulista iyo madaxda Soomaaliland. Kulankani waa ay guddidu maareeyaha wax kaga weydiinayaan arrimaha la xiriira hay'adda dulista iyo madaxda Soomaaliland ayaa markii uu soo dhamaaday waxa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Tayib Xasan waxaan runtii aan ku koobi doonaa warbixintayda sanadkan 2022-ka wixii noo qabsoomay waayo tii horena way duuban tahay ee rekoordkii horena waa haysa. Sanadkan 2022-ka hay'adda dowlista iyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii sanadkii hore runtii waxyaabo aad iyo aad muhiim qaranka ugu ayaa noo qabsoomay. Qorshayaasheedana uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ugu weyn oo runtii maanta maalintii hore aan jirin oo maanta aan idiin sheegaya in la howlgeliyey garoomadii gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii hore halkan isugu nimid Hargeysa iyo Barbaruun bay diyaaraduhu tagayeen. Maanta waxaan halkan nimid inagoo ceeri Gaabo iyo Burcaba diyaaraddu ay tagayso Lascaanood iyo Boormana insha allahu sanadka cusub bilowgeeda aa qorshaha noogu jira. Garoonka cid alle cid inaga caawisay garoonka ceeri Gaabo dhismihiisa ma jirto, dhismihiisuna ma dhammaystirna, weli waa qabyo, laakiin waxaa soo gaarsiinay inay diyaaraddi degi karto, ka howlgeli karto. Waxa ugu weyn ee naga dhimanna waxa weeye in dhabbada diyaaradaha ee garoonka ceeri Gaabo laga dhigo daamur oo iyaduna kharash badan u baahan, laakiin inta kale ee ah hadduu xayndaabkiisa yahay iyo hadduu howlgelintiisa yahayba hay'adda dowlista ku filan. Sidoo kale garoonka caasimadda Hargeysa isbeddel badan baan ku sameynay oo shacbigu xitaa uu dareemay bilicdiisa markay tahay, waayo waa muraayaddii qaranka. Howlo badan baan ka qabannay oo mashaariic ah isugu jira, kulli waa daawanayseen. Markii koowaad waxaanu ka howlgelinay suunkan shandadaha wareejiya conveyor belt-ka la yidhaahdo, waa awl hore shandadeena gacantu ma lagu soo qaadi jiray manually. Tijaabadii buu ku jiraa bishii labaad, 3 bilood oo tijaaba iyo 10 sannadood oo garantiya. Waa markii koowaad markaad soo degto shandadaada waxaad ka qaadanaysaa baalkii wareegayay, hannaanka xayeysiiska airport-ka, hadday tahay baarkinka horumarkiisa, VIP-yadii dib u qalabayno isaga iyadana dhowaan aan furi doono 1-da bisha January oo dib u dhis ballaaran aan ku sameynay oo runtii aada loo kala habeeyey. Maadaama madaarkii bilicdiisii iyo adeegiisiiba aan kordhinay sidii caadiga ahayd, sanadkanna 15% ayuu kordhay rakaabka imanaya madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ku soo biiray xataa kuwii localka ayaa statistics-ku ku biiray. Waa awal hore dee madaarka Hargeysa iyo Berbera marmar faleed yimaada unbay ahayd, maanta waxaa jira rakaab ceeri Gaabo Burco u kala socda oo tiradii kordhiyey. Aad iyo aad bay runtii howlaha horumarinta madaarka caasimaduna runtii meel fiican buu noo marayaa. Waxyaaba aan noo qabsoomin oo runtii dhowaan qabsoomi doonaani way jiraan. Waxa ugu weyn dhismaha garoonka Burco oo barnaamijka xisbiga kulmiyeena ku jiray, dowladda Imaaraadkuna ay noo ballan qaaday, weli processkii buu ku jiraa. Waa in garoon fiican laga sameeyaa, weli noomi hirgelin, laakiin waa meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale waxaa iyadana meel wanaagsan noo marayo dhowaan insha allah la maqli doonaa, terminal weyn oo Hargeysa ay yeelato oo iyadana barnaamijka xisbiga iyo qorshihii horumarinta qaranka NDP2 ku jiray. Labadaaba runtii iyagana qorshaha dhowey noogu jiraan, weli noomi hirgelin. Sidoo kale waxaanu sameynay dhinaca tababarada, waxaanu sare u qaadnay aqoonta shaqaalaha hay'adda dowlista iyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hay'adda dowlistu waxay kaga duwan tahay hay'adaha kale ee dalka, waa hay'ad skill xirfad u baahan. Ninka diyaaradda dejinaya iyo ka cimilada qoraya iyo ka qaybaha kala duwan ka shaqeynaya wuxuu u baahan yahay aqoontii jaamacadeedii guud marka laga tago, inuu shaqadan u qabanayo certified u yahay oo ku qiimeysay shahaado gaar ah u haysto. 3 dafcadood oo kala dambeeyey ayaanu u dirnay maxadka tababarka Ethiopia Civil Aviation Academy oo soo qalinjabiyey hadday tahay kuwii diyaaradaha dejinayay ee weliba maamulayay eeriyada Soomaaliland oo hawadeeda maamulayay. Marka hore tababarka diyaaradda dejinteedii haysteen, laakiin waxaa imka la soo siiyey tababarkii ugu dambeeyo ah
إنه معمولان إير سبيس كأمي إير يدور لان إنه معمول كرا هذي تاي كوي عميلا دا صدح داد دفعوذي كالدنبيي وحكا فايدي استي شقالات ردو تهشان يافرتان صدح كمي دا قبل ولبا صدح الليح دو قبلي سومالاني واوي صدح قفبان وغيارنا شقالها برعو عريقابو بورما لاسعانود يبربرها ميدو ولبا صدح قفبان وطوا برني وكيد ديارة دي تشينيي نيكي عملا دو سو ساريي يو قفكي ريبوت فلايتك قوريي أيان أصمعين شن يافرتا كاسي ملكا سومالا نوربيكا كوبناي وحكا لو تشيرتا مدارك ببرشا قاليسا قايب كميدا وروانيك مالنتا وعمالي ريبوت كينو هوريني كوتشرين يجن وحا لودري توابر فوشيرا افيشن اكاديمي اما اماراتكا يا لودري امي كان وحا نوقف شيسان تفعدي افراد اني ندرنو توابر هذا ندرنو وحلقة يا بدت كني مودي أن تبر تبر هذا ندخل الأوقات في تلبر عشاء وتبر العاد كوب حيساعة وحنوردي سلعت إن ماذا على تبر يعني وحلقة يا بشر يلا تك السنة صوصة وردلين يرو جامع على كبر هذي وحلقة يا بشر يلا تلا صدق السنة صوصة نمك هو ده خش خيليني ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي ورك الله انتافك الصومالية تلفزيون كسي بي اي واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش بنكرتها